But nowadays, after the war, the people become weakness for the effort of the war, mm-hmm. and they cannot able to remove all these things by nowadays. Mm-hmm. What do you think? What do you think will be necessary to motivate the people to do something? What do you think? How are you? Grandma. Ask her where does she fetch water from. No. Mm-hmm. biya biya imika balayada way naga gureen kolkeer xareed baan noo joogtay way naga gureen imika imikana weel dadar baa laga keenay tanaga waxa la siiya lacag badan baa la siiya intaas she said before we get from water from this balay but unfortunately nowadays it becomes dry yeah, so we get water very far place mm. and the barrel and even the tin is the people sell it Is she buying water? Now she said we cannot able to sell the water. To buy the water or sell? To buy, so she said we go this palay and we get this very, very dirty water. Dans la ville de Gouloudid, les habitants n'avaient pas l'habitude de recevoir de dons ni d'aides de la part du gouvernement de l'époque. Mais depuis que les dernières guerres se sont déclenchées, nous avons été obligés de solliciter l'aide d'organismes internationaux tels que l'Organisation de l'Union africaine ou bien les Nations unies. À Gouloudjid, parmi les habitants, on rencontre des rescapés de la dernière famine et des réfugiés de conflits précédents, la guerre de l'Ogaden par exemple. Pendant que les officiels des Nations Unies continuent leur visite, à l'autre bout du village, les représentants des habitants préparent leurs arguments. We are
are here we're from UNHCR. Our responsibility is to make sure the refugees in Ethiopia, in Kenya, in Djibouti, and Yemen return to their country in safety and dignity. Lanta qaxootiga ee United Nations ka timid oo Geneva ka timid ee uu ka soo gaarto dhulkiisii uu deganaa oo si nabad ah u dego. So now we hear from them. Imaan kana waan ku soo dhaweynayaa idinka ayaan hadalkiisii dalka. Meesha dadkeeda intii badnayd waxay marka hore tagtay qaxootigii biyo kul meesha la yidhaa dabeedna dhar wanaajay u gudbeen. Waxay ku soo noqdaan hadda ninkii aad soo noqotid idhaahdana wuxuu ku soo noqday waala ayahay biyale I darteed annaga waxa naga horjoogo waan kala laana balle baan qodaynaa baa la yidhi ugaadi adigu balle baa la idiin qodaynaa baa la yidhi ku maas baa loo soo diro amudu musaayid adigu ma qorgaad noqotay idinku biyo kuma haysiin cashada waa la idin qoray you will when you go back to Burma you will get clean water your anigu ma cudur gaar ka ka dhaca waxaan leeyahay dadku caan cudur gaar ka drink it together with the cow and goats ala ibraah hadii aan taariikhdiisa dib ugu noqono runaantii le doyen de Gouloudite c'est Ali Abba